بسم الله الرحمن الرحيم. ولي وحنا كنا حجرنا تريننج كنا سيشن كنا وحلقة دي سدحات فوم تريجة حلقة ده وحنا اسمه فيرين دهنا جاب تركة سدحات إلكتروكيمستري جاب تركة سدحات إلكتروكيمستري إلكتروكيمستري فهم كنا مركز رياكشن إلكتروكيمستري رياكشن إسكا هي إلكترون هذا أما رياكشن إسكا هي electricity current halka iska dhex galaan ka waa branch chemistry kamida oo aad u yar branch yar oo chemistry kamida waa branchigan marka kan soo fiirineyna insha Allah electrochemistry marka 10 electrochemistry ga ilaa iyo 15 waay 10daasi 10 qaar kood waxa jirto hoos imaanayaan kuwan hoos imaan doonaana jirto marka قاب كان القرينين وجبتر كسدحات عشر كوبات جبتر كسدحات عشر كلابات جبتر كسدحات عشر كسدحات فسوق كان بوينت كان مقاب كان نمبر كه القرينين جبتر كمركو لما عذنا وحيكون جب جبوبان جبتر ريفيو كويشنز جبتر ضلوا ويكسيمين إن يكون جب جبوبان جبتر ريفيو كويشنز جبتر ريفيو كويشنز سؤالين جبتر كمركو لما عذنا يكون جب جبوبان جبتر marka introduction to electrochemistry electrochemistry waxa uu yahay qeexitaankiisa in laga hadlo kadibna conductors iyo non conductors waxa xiga kale galvanic cell electrode potential iyo electrolytic cell iyo electrolysis hadu electrolysis ka marka waxa imaan doona faraday's law first and second law halkaan ay hoos imaan doona chapter ka markuu dhamaadana wuxuu ku dhamaadaa chapter review question is su'aalo chapter ka lagu soo xiraayo jirto marka okay chapter kan marka waxyaalaha markii la dhameeyo la xaqiijiyo la rabo macaanin kara inuu indhaha ku hayo ilaa waa meesha uu xaqiijinayay marka muhiim waa in chapter ka marka aad bilaabto objectives kiisina iska fiiriso oo markuu horeysan electrochemistry la qeexa ardaygu waa inuu jabtarka markuu dhameeyo kadib waa inuu electrochemistry qeexi karo sidoo kale substance-yada inuu kala qaybin karo electrical conductivity asagoo u fiirinaya electrical conductivity asagoo u fiirinaya non conductor iyo markaasi conductors kan uu sii qaybin karo conductors kan uu kala qaybin karo inuu sii kala qaybiyo okay describe and construct a galvanic cell galvanic cell cells ka noocyada cells ka galvanic cell iyo electrolytic cell galvanic cell sidoo kale inuu ardayga waxa laga rabaa in qaabka u dhisan tahay structure-keedo kale iyo galvanic cell waxa ay tahay inuu sharxi karo ama uu yaqaan ardayga ama qeexi karo ama explanation ama sharaxaad uu ka bixin karo sidoo kale reaction-ada ka dhaca cell-ka gudihiisa inuu sharxi karo reaction-ada ka dhaca cell-ka gudihiisa iyo cell representation of galvanic cell qaab loo qoray jirto ayubak representation sida ay ayubak marka representation of galvanic cell inuu yaqaano waxa kale oo muhiim ah electrode potential xaliyada inuu qeexi karo waxa kale oo marka muhiim ah jabtarka markuu dhameeyo kadib ardayga inuu xisaabin karo electrode potential inuu xisaabin karo cell potential ama electromotive force inuu xisaabin karo force gas and abundance sidoo kale identify the electrochemical series and applications electrochemical series-ka inuu kala waxaa kale oo muhiim ah in Faraday's law uu sharxi karo qaabku u dhisan yahay waxa uu sheegayo sidoo kale uu qeexi karo sharxi karo maxaan ku yiraahdaa Faraday's first and second law labadaba sidoo kale problems waxaa jiro related to Faraday's law of electrolysis aan jiro inuu qeexi cases waxaa jira electrolysis ah cases kaasna inuu sidoo kale ama electrolysis ka cases kaas inuu ka hadli karo
qaabka u dhacaaya inuu sharxi karo electrolysis-ka process-kaas waxa uu yahay ee cases-ka qaar oo buugga soo bandhigi doona jirto inuu sharxi karo waxa ugu muhiimsan taas waa marka laga rabo okay tusaale ahaan aan soo qaadano 10 kamid ah 10 ka chapter-kan oo ah conductors and non-conductors sidaan hor u sheegnay 10 ka marka la bixinayo buugtan qaabka la dalbanayo waxay tahay in loo soo bandhigo qaab markaas waxaan ku yiraahdaa discussion oo arda ama student centered method in loo soo bandhigo ah ardada inay waxbarashada udub dhexaad u noqdaan udub dhexaadka waxbarashada ardayda in laga dhigo buugga marka badan marka waxaa jira waxyaalo kugu caawinaya jirto ardada inay udub dhexaad u noqdaan sidana waxyaalaha kugu caawinaya waxaa ka mid ah cashar kasta marka la qoro activity aa lagu bilaabaa activity-gaas wuxuu kuu suuragelinaa inaad samayso koox inaad samayso oo group samayso oo kuu suuragelinaa marka okay fiirina marka casharka markaan dhigeyno objectives-kiisa aa laga bilaabaa cashar kasta marka la qoro casharka wuxuu leeyahay objective-kiisa lagu soo bandhigaa marka hadda kan oo kale waxaa la rabaa oo keliya ardayda inuu substance-yada u kala qaybiyo isagoo electrical conductivity-ga u fiirinaa yaa koronto gudbin kara asagoo fiirinaa inuu kala qaybin karo waxaan koronto ma gudbin karaa mise ma gudbinaya inay kala qaybin karaa marka koronto gudbinta ma ahan qasab ma ahan in korontada weyn la isticmaalo taas waxaa laga yaabaa in electric shock inay keento ama ba khatar inay keento ama accident ama shil inay keento laga yaabaa waxaa fiican in la isticmaalo battery caadi ah la isticmaali karaa battery-yaal oo yaryar ah jirto oo la isticmaali karo battery-gaasa marna koronto ku xiri kartaa marna waxaa ku xiri kartaa baca ku xiri kartaa kuwaasaa isticmaali kartaa marna caaga u dhexaysiin kartaa waa ay korontadu marka la isticmaalo ay u gudbayaan wax noocaas oo kale su-aal noocaasna waa weydiin kartaa laakiin markii la isticmaalo baca oo kale la isticmaalo ay u gudbayaan maxay tahay marka sidoo kale fine illustrators ama different types of electrical conductivity muhiimadda intaan waa intaana marka objective-ka xaggaha ku arkay marka objective-ka iyo waxa loo baahan yahay inaad xaqiijiso waxaad ku arkaysaa marka casharka marka la qoro objectives-kiisa macallinka marka waxaa muhiim ah objective-ka inuu fiiriyo ilaa casharkan ahdaafta laga rabo dhan meesha lagu soo bandhigaa marka kadib marka waxaa xigo in activity casharka lagu furo casharkii activity-a lagu furaa activity inaad kooxo u qaybisa ardada maalan activity-sigaa ku dhahayba koox ka dhig ardada kadibna su-aalahan weydii isaga ku dhaha maalan hadda inaad team oo kale u qaybiso ardada markaad qaybiso oo aad ka qayb geliso casharka waad weydiiso marka wood iyo gold iyo kuwaan inaad weydiiso wixii la heli karo markaas qasab ma aha haddii silver oo kale la waayo kale minaad qalin waa hadda kan qalinka caadiga xataa la xirto frantic oo iska isticmaali kartaa silver glass dhalada iyo maxaan ku yidhahdaa plastic gold dahab ya haddii marka mid ka mid ee la waayo kale hadda kan waa la heli karaa waxaan dhan waa la heli karaa waa activity-yada marka la sameynayo maadaama buugga ay dad soomaaliyeed sameeyeen waxa environment-ga badanaa marka waxyaalaha laga heli karo environment-ga laga heli karo ay ku dadaalayeen badanaa markaad fiiriso buugta waxaan dhan wax la heli karo marka environment-ga laga heli karo wax cusub aan ahayn oo mid kasta la heli karo marka ardada haddii marka korontadaas ay isticmaalaan ama ay soo qabsadaan wire-kaas oo kale mid kasta way ogaan karaan marka korontada inta ka xiranta korontada loo dhexaysiina layrka lagu xiraa layrka ma shidma kar marka isticmaasha wood oo kale korontada aada u dhexaysiiso korontadu matalan laba koronto iyo gluba u baahan tahay gluubka ku xire korontada dhexda ka goy intana ka fiiq intana ka fiiq geed u dhexaysii ma shidma may dahab u dhexaysii fiiri ma shidmay waasaa keliya ku tusay marka ayay inta ku qabo batteriga tan ka soo baxday iyo tan layrka ku xiran tahay ama nalka yar gluubka caadiga isticmaali kartaa midda ku xiran intana ka soo saar intana ka saar usha markaad isticmaashay maxaa waxba markaad isticmaasho gold yes markaad isticmaasho plastic waxba markaad isticmaasho dhalada oo kale waxba silver markaad isticmaasho qalinka markaad isticmaasho okay waxaa ogaani marka wax midna way gudbiyaan okay tan oo kale hadda tan oo kale way gudbiyaan tanna way gudbiyaan tanna yaan dhaha tan kuwan laakiin ma gudbiyaan kuwaasaan qalabka saar samayn ardadu marka saasay ugu murmaan waa kuwaan ay u gudbiyaan kuwaan ay u gudbi waayeen substance-yada waxay u kala saareen muhiimadda waxay ahayd substance-yada inay u kala saaraan kuwa koronto gudbin kara iyo kuwa aan gudbinayn way caddahay marka ayagaaba kala saaray substance-yada marka ok
sida soo kale substance-yadu waxay u kala baxaan sida hadda arkayseba kuwa koronto gudbin kara oo sida marka silverta iyo gold oo kale oo koronto gudbin karaan iyo kuwa aanan gudbinin waay asharka ku ogaanaya mar waa gudbin waayeen laakiin iyaga substance-yadu waxay u kala sooceen conductors iyo non-conductors ayagoo electricity adeegsanaya wiil marka korontadu weyn yaan haddii la isticmaashid qatarteeday leedahay mas-uuliyadeedaada haqaadahay naqaanay ma qurux badno in la isticmaalo ma fiicna qatar ay abuuri kartaa korontada caadiga ah inaad ku xirto adladan ay gacanta la galaan waxaa isticmaali kartaa batteriyo oo batteriyaasha oo yaryar isticmaali kartaa kuwa xataa batteriyaasha oo tooshashka loo isticmaalo waa iska isticmaali kartaa kuwaas iska isticmaala okay methodology-ga aad isticmaalayso waa discussion iyo presentation ardada inaad su-aalo weydiiso niqaashaan iyaga isweydiiyaan dhexdooda ka doodaan kadibna soo bandhigaan ayay fursad u siisid inay hadlaan geedaasna ma gudbinaysa sababto maxay tahay sababtoo aanay korontaan qabannay sidaasaan samaynay waxbu yarkaas markaana waxa ay sameeyeen inay sheegaan ardada adna aada ku caabiso korontada isugu xirxirto oo ay sidaas u sameeyaan taasaa ugu fiican kadibna ay soo bandhigaan haddaba maxaan ogaanay marka ashyada qaarkoodna inay gudbin karaan koronto qaarkoodna aysan gudbin karin koronto intaasay ahayd hadafka okay waa ka marka qiimey ku samey qiimey ku samey ardadu waxaad weydiin marka observation qiimeynta markaa sameynaysa markay iyaga gacanta kula jiraan hawsha sameynayaan waa qiimeynay waa u tagee very good si fiican u samayseen midka qaarkooda waxaad arkaysaa maxaan ku yidhaahdaa aan si fiican u samaynin oo kale sidaan yeel qaaraa su-aal ku weydiin doona qaaraa u soo baxayso natiijada aad ka rabtay okay intaba marka wixii inay kala soo socaan marka agabkan waa bedelan kartaa hadda wood oo kale wax kale ku bedelan kartaa lacala haddii aad weysid xitaa sida dahabka oo kale haddaysa suuragal ahayn dahab in meesha la keeno waa iska dhaafi kartaa ama wax kale ku bedelan kartaa birta oo maarta oo kale waa ku bedelan kartaa fiila ku bedelan kartaa fiilada caadiga ku bedelan kartaa fiilada oo guryaha lagu dhiso kale ironta aa ku bedelan kartaa waxaa ku bedelan kartaa musmaara ku bedelan kartaa musmaarka marka la isticmaalo dahabka oo kale musmaara iskaga bedelan kartaa hadhown musmaarku waa iron sama feeram waay iron waay marka saasoo kale isticmaali kartaa waxaa kaloo isticmaalaya exercise-ka markaad isticmaalaysid ardada su-aal weydii exercise jiro oo jabtarka markuu dhammaado kadib aad arkaysid qaar adaa samaysan karo buuggan way ku yaalaan sidoo kale jabtar review questions aa jirto jabtar review questionka iyo exerciseka way kala duwan yihiin exerciseka waxay su-aalo ka weydiinayaan ahdaafta casharka su-aalo ka weydiinayaan jabtar review question jabtarkoo dhan waay jabtarkoo dhan ay ahdaaftiisa ay waxay ka weydiinayaan su-aalo marka kuwaas qaar oo waxaa jiri karto casharkaagii quseeyaan soo qaado casharkaagii ku tadbiiqi kadibna weydii casharkaagi inta kaa quseyso intaad soo qaadato ardada weydii adna waa samaysan kartaa samayso adiga kartaa laftaada samayso okay tusaale kale cashar haddaan usoo qaadano electron potential awooda electronada maxaan ku yidhaahdaa biraha ay electron loss iyo gain ay ku sameeyaan awoodaas maalan tan oo kale waxaan leenahay casharka oo kale markay casharka la sheego wax aa xaqiijinaysid waxaa lagaa rabaa inaad qeexo ama ardayga inuu qeexo casharka kadib electrode potential marka adna waxaa lagaa rabaa electrode potential siduu ku qeexi lahaa ardaygan uu qeexitaankeeda uu ku gaari lahaa inaad ku caabiso just facilitator inaad u noqoto oo kadibna aad afka u gelgelisid macnaha inaad qeexdo oo aad dhahdo electrode potential inaad hor ka qeexdo maaha laakiin isaga inaad gaarsiisid inuu qeexo waxyaalaha laraba taas waxaa kaloo muhiim ah inuu xisaabin karo electrode potential sidoo kale inuu xisaabin karo cell potential ama electromotive force casharkaa markuu dhammaado kadib sidoo kale waa inuu qeexi karaa electrochemical series inuu sheegi karo under its application iyo isticmaalkeeda electrochemical series reactivity-ga jirto iyo isticmaalkooda sida loo isticmaalayo liiskii oo electrochemical series-ka aa jirta say isticmaalahay marka methodology-ga isticmaali karto waxaa ka mid ah casharkan oo kale markaa soo bandhigayso methodology-ga experimentation experiment ahaana usoo bandhigi kartaa kale discussion ya inay niqaashaan experiment sameeyaan niqaash sameeyaan oo ay doodaan kadibna ay soo bandhigaan waxa ay la kulmayaan
أوكي إكسبرمنتي أو استعمالي كرتوسي عشر كاس سواء بندكتور كلا مت كان كمبيدي كانوا كلا استعمالي كرتا بوجن وكيلا مركا استعمالي سو مثلا كان يقولي what happens electrode potential أنت هذا قيحين كهربات what happens to a metal strip when it is immersed in a solution of it is salt containing ion تبي الرساقات أيون هذا اللي حقيقي حقول عليه أيون هذا يا يد أيون هذا هذا اللي حقيقي حقول عليه okay waxa dhacaya aragna marka waxa u baahanahay marka waa kan si aan u sameyno waxa u baahan tahay material scan oo ah beaker ee metalka gobol metal ah aan u baahan tahay it is salt solution saltiyad ya solution iyadu ku jirto solution iyadu ku jirto birta ee solution keda macna solution iyadu ku jirto okay tusaalahan marka kadib wax aan sameynaysaa marka waka in marka birti maxaan ku dhahay solution key in meel lagu shubo beaker ka lagu shubo kadib la dhex geliyo strip key oo metal ka aha in la dhex geliyo bisa u baahanayso birti inaad dhex geliso waxaan waxa leedahay soo qaado birtaas solution ka beaker ka ku shub birtana dhex geli maxaa ku dhacay birta okay laba biro kala duwan hadii aan soo qaadano maxaa dhacay maxaa aragtay okay laba midkood ay arki doonaan ayay laba midkood inay arkaan in birti yaraatay oo ay elektroono dhumisay oo ay markaas maxaa ku yiraahdaa dhex gashay solution kan ay dhex gasho ama qaar kamid ah birti dusheeda inay wax soo fuulaan labadaba waa la arkaa ana dissolution aan dhacayso birti inay dhalaasho oo ay dhex gasho solution kan ay dhex gasho dissolution inuu dhaco ama waxa dhacayso in markaasi deposition inuu dhaco birti bir kale inay soo dul foosho labada arina dhacays way arkaa birti hadii bir kale soo dul foosho la arko hadii la dhex geliyo birti waxa dhacaysa marka in bir kale soo dul fooshana way dhici kartaa sidoo kale labadan arina dhacaysa marka dissolution process inuu dhaco oo birti ay dhalaasho wayna dhacdaa dabcan qaar kamid ah in markaas solution ka ay gasho mid solution ka birti ku jirteen ay soo dul foosho maxaan ku yiraahdaa solution ka dushiisa inay soo dul fuusho inta birta dusheeda inay soo dul fuusho way dhacay labadaas oo ah deposition oo soo dul fuulid ah iyo dissolution oo ah birti inay dhalaasho qayb ka mid ah gasho aad dhacayso awoodaas oo birta ku soo noqonayso oo electron ku geengireenayso ama ay intay dhumiso solution ka ku galeyso ayaa electrode potential loo yaqaanaa hadhow saas ugu xireysaa marka waka saas ugu xireysaa marka cashar عشر كيلو دم قيحتان كي وكسر لحبة حماشة هي بيرو سوقات ورح جري برتي لب أري مت كذا أركسا إما إني رح جشو إني إني صاد الفوش دي سلوشن إني بعد برتي حاجة هي رد العش أما إني بيرك لا صاد الفوش أوكي أما لا بد إني صار معاه هذا عيسو مركا لا بد مت كذا هذا عيسو مركا أوكي مت كذا إني دعوة هذا بأبود مركا إلكترون كان وبرتان أي كلو مسي أما أي كوجين جريسي أي حلو يقنا electrode ama electrode potential loo yaqaan waxa marka qeyxitaanka meesha saas inay u soo giriso qaab nooca soo kale casharka casharka loo bixiyo ay systemka hadda jiro oo la rabo in la tabbiiqiyo taas ka mid ah marka okay marka inaad assessment sameeyso qiimeyso ardada oo aad ku qiimeyso observation indain ilaan maadaama ardada ay sameynayaan waxa loo soo celcelinayaa indaintan waxay tahay waxa ardada sameynayaan ilaa maadaama ardadu ay sameynayaan waxa muhiim ah marka waxa ugu badan ee isticmaalay sida indhahaaga inay furmaadaan saha u sameeyni sida yeel kan yeel kaas ha sameeyin ka ka jooji warka jooji warka saan waa su'aal waa ka ina saas u weydiiso su'aalaha saas oo kale u weydiiso observation ka qaabkaas aan ku wadin sida ugu fiican saas kadibna exercise aan ku qiimeyn kartaa ardayga indhaha inaad ku qiimeyso waa sameeyni waana record gareeyni indhaha kaliya waa record gareeyni marka aad indhayso kadibna record gareeyni kadibna exercise ka ku qiimeynaa su'aalooyinka exercise ka buugana ku qoran isticmaal ama ku aad sameysato isticmaal ama waxaad kala imaan kartaa jabtarka dhammaadkiisa kara imow casharkaaga wixii qusay weydii jabtar review question isa jira su'aalooyin jabtarka dhammaadkiisa ay qorayaan jirto su'aalahaasna iska isticmaal ardaygu waa weydiin kartaa marka system gan ama waxaan ku yiraahdaa waxa fiican mar walba taba ardayga inaad qiimeyso marka aad qiimeyso waxa ka soo baxayso ardaygii meesha uu joogo inaad ogaato
وأدنى عاد كسي قبطه وأسيد لقاجسه هرمريسه وإكينه مركا فسؤالها ويدين تكو بادي سؤال ويدين تبادي محنكو يريح دا آدي آد سؤالها ويدين تو دي أكساساسية دي آدو بادي إن شاء الله أوكي معلميني آد أدو مهالسنتيهن حلقاتان هالكانا كسو قبكبينة تنيو حلقات دنبه أختي كفائديسو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.